kulanti wanaagsana halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn xilligan idiin soo gudbanayna waxaa qaybkaa go'aan degdega uo ka soo baxay madaxweynaha qaranka somalilan oo ka dhaqan galay gobolka sool iyo ciidamada oo qaaday tilaabo degdega xilli xubnihii ugu muhiimsanaa sc iyo hiel harti dagaallo culus ay ku wajaheen gudaha gobolka sool iyo qorsho mar kale ka dhana oo huwanta lagu dejiyo deegaankaasi wararkii ugu dambeeyey caawa oo hubka noocyadiisa kala duwan laga soo wariyey jiidaha hore ee dagaalkii iyo deegaanadii ugu badnaa oo nabadeedka laga gacan maroojiyey ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonnaa magaalada garowe oo xiisad adag ay ka taagan tahay iyo mucaaradka oo mar kale hubka la soo baxay xilli siciiddani lagu hareereeyey madaxtooyada puntland ka dib tillaabo ay qaadeen golaha wakiilada maamulkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey hwlgalka wejiga labaad ee dagaalka shabaab oo meel adag gaaray iyo dawladda xasan sheekh maxamud oo mar kale fadeexad culus dhexda ka istaagtay xili shaaca laga qaado xubnihii ka dambeeye shuqoolkii lagu dhameeyey ciidamo ka tirsan dowlada soomaaliya qodobada iyo kuwo kale goortan ayanu weri doonaa u diyaargaroobmar alisusonqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale ana tibintooda anba qaadn kusoo brbarti ytubdhxasuiskaraabka saare jannlkeena ka mid noqo saaxiibada nogu xiran ee hela wararkii warbixinada goorkasa halkani sida joogtada ayna ugu soo gudbino oo u shaergaray muqaalkanoo la wadaag asxaabtaada haddii aynu ku bilowno kadib go-aan xasaasiyo oo saacadihii lasoo dhaafa uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka somalilan muuse biihi cabdi ee go'aan ka dhana dhinacyada nabadeedka ee dagaalka kaga jira gobolka sool ayaa durbadiiba dhaqan galay ciidanka qaranka somalilan ayaa caawi qaaday mid ka mid a tillaabooyinkii khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey kooxaha islamarkaana hawlgal qorshaysan oo laga fuliya duleedka laascanood ayaa la xaqiijiyey saraakiil iyo xubno soro sc iyo heel hartiya in nafta lagu dhaafiyey dhinacyadan oo waayihii dambeba wajahaya qorsho ka dhana ee guud ahaanba gobolka sool looga raacdaynaya ayaa mar kale dharbaxyo culus ku dhaceen waxaana jidaa hore caawa laga soo warinaya dagaalo aad u culus iyo hubka noucyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo taa oo barbilow u ah dagaallo adag oo gobolka uu martigelin doono madaxweyne biixi ayaa sheegay in markan somalilan ay joogto wakhtigai kama dambaysta ah ee bulshada reer sool laga dulqaadi lahaa culayska nabadeedka maadaaba waayihii dambe ay bilaabeen bartilmaameedka bulshada rayidka iyo toogasho kala duwan oo gudaha magaalada iyo bannaankeeda loogu geysanayey xaalad hubitinla-aano oo dagaal ayuu gobolka sool galay ciidamada qaranka somalilan ayaana gudanaya waajibaadkooda difaacitaanka dadka iyo deegaanka taas oo casharo adag loogu dhigay jida hore ee dagaalka nabadiidka wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay xaaladda tahay mid dagaal isla markaana hubka noocyadiisa kala duwan oo culus lagu garaacayo fadhiyadii goobaha nabadiidka goduleedka magaalada laascanood iyo deegaanada kale ee gobolka sool ka, ka. Ya tirsan khasaaraha dhimishiya dhaawac ee daran ay wajaheen dhinacyadan ayaa mar kale jebi doonta awoodahoodii iyo abaabulka deegaanka ay ka sameynayeen kadib qorsho ka dhan oo qaranka somalilan uu ku dhawaaqo lagu soo gebagabanayo awoodaha dheeraadka ee milateri ee ku soo wajahaan deegaankii mar kala istiraajiyadda culus ee la cilaamiyey ayaa wuuqi doonta abaabulkii hiil hartiiyo sc ee gobolka sool oo horey ugu kala jabeen garaadadii saraakiishai ciidan iyo xubnihii muhiimka e dhinacyada beelaha darood ee dagaalka kaga jira gobolka sool ayaa horey ugu kala holeelay dagaalkaas maadaabad si weyn la isugu maadhaafay khasaarihii ugu badnaana ay ku wajaheen mar kale dagaalka la cilaamiyey iyo xubnihii muhiimkaa ee durbadiiba somalilan ay bartilmaameysatay ayaa soo gabagabay doonta dhaqdhaqaaqa kooxahaasi gobolka sool muddo dheer ayuu marti gelinaya dagaalo aada u culus go-aanka xasaasiga mar kale qaranka somalilan uu ku dhawaaqay iyo howlgallada xooggan ee bilowday ayaa daba socday kadib wafuuddii ugu badneed oo kusoo wajahan heer caalami iyo qaranka isugu jirto kuwaa oo kormeeri doonta xaaladaha biniaadanimo ee ka jira deegaanka iyo intuu la egya khasaaraha muddada dagaalku socday ka dhashay gormadkii ugu badnaa iyo digaadeedka dagaal noocyadiisa kala duwan sanadda ciidan ayaa jidaha hore ee dagaalka saacadihii lasoo dhaafay somalilan keentay tan oo qayb ka noqon doonto howlgallada xooggan ee ka socda gobolkaasi marka loo ega khasaaraha dhinacyadan ay wajaheen iyo awooddoodii ooluntay waa mid soo gabagabay doonta waqhtiyadii dagaal ee kooxaha isbahaysta ee deegaankaasi dagaal kaga jiro dhowaan aya ahayd markii go-aan xasaasiya beesha caalamka ka soo baxay somalilan ugu baaqday in waqhti kooban dhinacyadaasi lagu soo afmeero bayaanka madaxweynaha qaranka somalilan iyo ciidamada oo durbadiba fuliyey waxay soo gabagabay doontaa riyadii hil harti iyo sc ee gobolka sool inay dagaalkagasi jiraan dagaalada culus ee socda caawey iyo mar kale ciidamada oo wada howlgalkii ugu xooganaa ee militeri <film> iyo wuxuu ku soo korra oo warara tabinada aqhbaaraadka dambe ee dhuuxaaya dinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal qaybahi dhexe wararkeenna ayaad la socoteen barteenna youtubena ku soo bir markaana magaalada garowe caasimada maamulka buntland ayaa wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday kadib markii awoodihii ciidan ay ugu badnaa gudaha magaaladaasi ba u galeen kadib tillaabo uu qaaday guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka puntland cabdirashiid abwaan jibriil taas uu ku furay dastuurka buntland isla markaana horay mucaaradka iyo kooxaha kale ee diidan mudokoreynta saciid cabdulaahi deni si weynay kaga soo horjeesteen saamalada siyaasadeed ee puntland kooxda aranjan ayaa kulan degdega oo ay ku qabteen garowga ku sheegay inay ciidamada mucaaradka ee danab hogaaminayjaamac uu hoggaaminaya jenaraal jimcaali jaamac takar uy gotaan waajibaadkooda taa oo la xaqiijiya in qaybo ka mid a waddooyinka muhiimka caawa ay go'an yihiin madaxtooyadana loo qorsheeyey awood cidan oo dheeraada oo mucaaradka ay ku bartilmaamaysadaan xogaamiyaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa dejiyey qorsho ka dhana dhinacyadan horena waxaa xoga soo baxaya ay ku sheegayeen inu doonayo inuu awoodkuuu ku soo gabangabeeyo maadaaba ciidamad dheeraada daafaha magaalada iyo xarumaha muhiimka u ah ee dowladdiisa uu ku kabay xaalad adag oo hubitinlaan oo dagaal ayaa ka jirta magaaladaasi xiisadda ayaana waayihii dambemarba marka ka dambeyso cerka isku sii shareeraysay maadaaba go-aankii garaadada aan waxba ka soo bixin khilaaf dhankooda ahnu hareeyey marka loo eego dagaalada culus ee magaaladaas ay martigelin doonto iyo dhinacyadan oo hubka iskula soo baxay waxay waqi doontaa awooddii abaabulkii maamulka puntland uu ku lahaa gobolka sool oo dhinacyadii uu hubeeyey si weyn loogu jabiyey wararkii ugu dambeeye caawa naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in dhinacyada mucaaradka qaybo ka mid a magaalada abgarawe ay la wareegeen taas oo bulshada ay durbadiiba bilaabeen barakac aad u xoogan magaaladaas ayaa martigelinaysa mawjado siyaasadeed oo culus lama oga halka ay ku dabayn doonaan balse dhinacyadan ayaa si weyn isugu maadhaabsan qaabka doorasho madaxtinimo maamulkaasi uu ku aadi doono furista dastuurka puntland iyo siddeedda janawari doorashada labada qodob ee ugu weyn ayay ahayd ee dhinacyadani sida weyn isugu hayeen <imitation> mar kale ayay xiisada cirka isku shareertay kadib wada hadallo dhinacyadaasi maalmihii lasoo dhaafay u socday go-aanka ka soo baxay golaha wakiilada baarlamaanka puntland ee maantay ayaana wax kasa bedelay waxaa la warinaya dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan iyo hub ay labada dhinac isku baraaweysanayaan maadaama suurtagal tahay saacadaha soo aadan in magaaladaas ee martigelasa dagaalada igu cusla hogaamiyaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa markaan mawjado adag oo siyaasadeed lugaha la galay lamana oga sida uu uga baxsan doono balse shirqool siyaasadeed oo culus ayay mucaaradka u maleegayaan oo xukuumadda saciid cabdulaahi deni awooddooda lagu wiiqo doorashada madaxtinimo ee maamulka puntland muddo bila ayaa ka dhiman waramidda keenta hadalhaynta iyo doodda ugu badan iyo muddoxileedsii dheeraad ah oo u doonayo hogaamiyahaasi kadib doorasho qof iyo codob uu sheegay in loo jihin doono maamulkaasi ilaa iyo haddana tii golaha deegaanka ee gobolka nugaal edagaalka sababtay ayaa la qaadan mowqof lagu qaban karo ugu dambayntiina waxaa la xaqiijiyay saraakiil sarsaro oo ka tirsan ciidamada qalabka sida si gaara militariga in xabsiyada loo dhigay falkii shalay ka dhacay kuliyada tababarada ee jaalasiyaad ee magaalada muqdisho tilaabadan ayaa timi kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo tababar ku celisa halkaasi ku qaadanayey qof isku soo xera walxaha qarxalan sheegana inuu ka tirsanaa ciidanka dowladda soomaaliya inuu isku qarxiyey arrintan ayaa dhinacyo badan ay ku tilmaameen shurqool loo maleegay ciidamadaa islamarkaana dawladda xasan sheekh maxamuud shaqhsiyaad ka tirsan ay ka dambeeyeen wilow aan si cad loo xaqiijin karin balse xoogaha hoose ee shabakadda dhuuxa hesha ayaa tilmaamaya in saraakiil iyo shaqhsiyaad si weyn looga shakisan yahay saacadihii lasoo dhaafay uu amray taliyaha ciidanka milatariga ee soomaaliya in xabsiga la dhigo dogwaan ayay ahayd markii booqosho deg dega ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku tegay isbitaalada dhinacyadii dhaawacyada ah lagu dabiibayo isagoo dara fariin ah mar kale in cidda ka dambaysa tilaabadan baaritaan dhabal lagu sabaynayo sida ay wax ugu soo cadaan karaan lama ogo shaqhsiyaadkan la xiray iyo si cadaalad toosan loo marsii doono balse shaki aada u culus ayaa ka dhex jiro falkaani iyo sida loo maleegey dowladda xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn ugu fashilantay tilaabadaasi kadib shurqoolkaah oo ciidamo kor u gaaraya afartan nafta lagu dhaafiyo boqolaal kalena dhaawaciyo culus ay ka soo gaareen dagaalka wejiga labaad ee ka dhankaa shabaab ayaana la sheegayaa tilaabadan inay saameyn ku yaalan karto baraadka xilligaan inta ayaan ku soo gabagabanayna ood ku mahadsanta daawashadaada warkan mid la mid a intaa kulmi doonnana nabad gelyo